bilakor ayay ahayd markii kooxaha social service-ka iyo waliba ciidamada booliska ee gurigooda ka kaxeysteen caruurta ay dhaleen hooyo Cadar iyo waliba Najma Cali kadibna xabsiga loo taxaabay hooyo Najma Cali sida ay sheegtay ayagoona dadweynaha ku nool degmada Hammersmith ee galbeedka London ee banaanbax arintan ugu soo horjeedaan ka dhigeen ayagoona muujinayay dareenkooda inay arintan ka xun yihiin madasha kulanka oo ka dhacay ayaa waxay indhahayga qabanayeen qaar kamid ah dadkii ka soo qayb galay halkaasi oo aad ugu xumaa dhacdadan ku dhacday hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan arintan la soo gudboonaatay labadan hooyo hadba mar la kulmay hooyada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Najma Cali oo ah hooyada 5 caruur ah laga qaatay ayaa waxay iga sheekaysay sidee u dhaceen arintan bishii 7/29 gabadheeda albaabkay ka dhacday plastic caloosha ka dhaxgalay dhakhtarka la geeyay marka dhakhtarka la geeyay waxay dhaheen suspicious way su'aalay weydiiyeen laakiin ani waa isku boqsanay markaas because gabadheeda dhakhtar ay ku jirtay operation ay maraysay second day ilmihiidana laga wada watay hooyo la joogto guriga lagu imaaday ilmihiidana la watay Thursday-gii waa la xiray 2 saac ay van-ka igu wareejinayeen ilmihiidan marka laga qaatay those other cases wiilkayga ilmahayga ciid markin they weren't even allowed Eid they were not allowed phone calls for 2 weeks ilmahayga ma arkin completely please outkina la makhlo as a Somali community we need to come together there is a lot of Somali mothers afka ma yaqaanin looga ma yaqaanan idlay ku oynoin there's no one standing up for them and ilmahayna waxa la siinoyaa Jamaicans iyo gaalo oo haleynayaan arintaas aad bay igu adkaatay masiibo weyn weeyaan oo adoo ilmo dhalay oo ilmahaagii oo dhan laga qaatay masiibo weyn bay nagu noqotay waxaan la filanay in la weligay maan arag wax ilmo laga qaatay marka igu horeys aniga gacantayda laga qaaday ilmi kii yaraabaan la qabsaday waa la iga jiid kuma sameyn adoo ilmo dhalay oo ilmihii laga xoogo waa wax sharaf daran aad bay nagu sharaf daran tahay maadaama aan hooyanahay maadaama aan Soomaali nahay maadaama aan ognahay inaan foolkeeda ahayn waxani aad bay noo saameynaysaa aad bay noo dhibaysaa it's really so stressing waana dhibaysaa waana heartbroken anigoon ahay ciyaalka abooda laga qaateen totally waa emotion baan aad u ahay marka social kini aad bay qalad been naga galeeno gurigii bay hooyada guriga ugu maadeen way caruurtii bay ku socdaan 10 van oo booliiska la socdo bay caruurtii xoog u qaateen xaggayna aad baan emotion hadan u ahay marka walaalayaal waxaan iga codsanaa all the Somali community in aan garab qabatiin qof walba brother and sister runtii aad iyo aad baan iyaga ugu mahadcelinaa dhammaan dadka Soomaalida waxaan leenahay hadal wax ma tara action baa loo baahan yahay voodaan I think the bigger issue is you heard as I did sheekada ama sheega ugu weyn ayaa wuxuu yahay midka adiga maqashay oo anigana maqlay kaasoo ah in case-ka Najma Cali iyo waliba hooyooyinka kale ee Soomaalida ee halkan maanta u joogno anigoo matalaya xisbiga Labour-ka ayaa waxa si isku mid ah oo la dhaqmi doona qof waliba ee ku nool degmadan Hammersmith hadda kadib waxa muhiimadda saaraya sidii awlo shaqeyn lahaa Soomaalida waxaana u dhisi doonaa guddi dabagala arintan taasina waxay tahay midda halkan u joogno maanta and that's what we're here to try and change arintan Najma Cali ayaa ahayn arintii ugu horeysay ee ka dhacda wadankan Ingiriiska gaar ahaan magaalada London balse bulshada Soomaaliyeed oo lagu bartay inta badan inay isgacan qabato iscaawiso ayaa lagu fadhiyaa in arintan Najma Cali ay gacan weyn ka geysato sidan ugu maqaalaha ayaa Najma waxa laga qaatay 5 caruur ah maadaama 5toodna ay wali ka maqan yihiin barnaamijkan oo dhameystiran ayaa waxa ku maqli doontaan ama kaga dheehan doontaan arrimaha bulshada maalmaha soo socda